daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar oo mobile furo. Wararkii ugu dambeeyay, Sheikh Sharif Sheikh Ahmed, madaxweynihii hore ee dowladdii gumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya oo hanjabaad culus hawada u mariyay madaxweyne Farmaajo, isla markaasina af Ingiriis ku hadlay oo sheegay "We never ever accept him," waxa uu sameynayo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, ciidamadii ka goostay maamulka Jubbaland oo u goostay ciidamada dowladda ayaa waxaa ka hadlay markii ugu horreysay maamulka Jubbaland. Hase yeeshee, wararkaasi ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sharif Sheikh Ahmed, oo hogaaminaya xisbiga madasha qaran, ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dastuurka oo lagu tunto iyo awood lagu maqooniyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, isla markaasina maamul kasta mar loo hajabo marna la cuno qabateeyo, isla markaasina dhammaanba dastuurka lagu xadgudbayo uusan marnaba aqbali doonin. Hase yeeshee, madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo xaniyada dheer la soo baxay iskadib markii ay wada kulmeen ama ay wada heshiiyeen xisbiya ilaa 5 ka kooban, ayaa waxa uu leeyahay markaan dowladda ka aqbali mayno hanjabaad kasta iyo maamul kasta inay cadaadiso. Hadafkeena ugu horreeya waa dhowrista dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka in la helo doorasho xalaal ah iyo cid gaar ah uunsan doorashadaasi ku shubanin sidoo kale xasilooni siyaasadeed loo dhan yahay iyo inaan ka hor imaano cid kasta oo dastuurka ku xadgudubta xoogna ku maqoonisa maamulada dalka ka jira ama maamulada xubnada ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shaqsiyaad kasta oo qof kasta oo Soomaaliya in la cadaadiyo, ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo shalay halkaasi xafladdii daahfurka ee madasha xisbiyada qaran halkaasi khudbad ka jeediyay, isla markaasina hadalkiisa laga dareemayay hanjabaad. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo erayo Ingiriis ah adeegsanaya ayaa inta badan waxa uu leeyahay ka aqbali mayna dowladda waxa ay sameynayso. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa ka digay ciidamo nabad sugid ah oo laba dal oo keliya loogu soo tababaro dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana mugdi lagu wado howlahooda, wuxuuna ku celiyay inay aqbali doonin ama uu ku celceliyay markasta inay aqbali doonin wixii hore loogu fashilmay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa yiri, "Ma aqbalayna taasi. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabad ah oo is-ongol ilaalisa shuruucdaha dalka, talada wada leh, dhowrta xurriyadda muwaadinka Soomaaliyeed, una jihaysata dhabihii horumarka, kana xor ah keligii talisnimo iyo dhammaan wixii dalka ama wixii dalkan uu ku burburay ee Soomaaliya kala geeyay," ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ula jeedo in dowladda iminka Farmaajo uu ka taliyo ay meel aad u khatar ah ay ku jihaysan tahay, isla markaasina uu aqbali doonin. Siyaasha Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa iminka isa soo taraya hanjabaadaha uu u jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Jubbaland oo markii ugu horreysa ka hadashay ciidamadii beled xaawo u goostay ee dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibay, isla markaasina maamulkooda ka goostay, maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysa ka hadlay ciidamo gaaraya ilaa 200 oo askari ee ku sugnaa beled xaawo ee dhowaan u goostay dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Axmed Sayid Aadan ayaa xaqiijiyay inay jirto in ay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka taga beled xaawo isla markaana aaday Luuq Barse sheegay inaysan ahayn wax weyn oo ay tahay wax iska basiil ah. Maxamed Siyaad Aadan, madaxweyne ku xigeenka Jubbaland oo la hadlay idaacadda BBC-da, ayaa yiri, "Horta beled xaawo, Luuq iyo Doola waxaa jooga hal ciidan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah oo ammaanka ilaaliya oo waajibaadkooda uu yahay inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Waxaa jira ciidan dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka beled xaawo oo aaday magaalada Luuq, iyaguna waxay u tageen ciidankoodii kale ee jooga Luuq. Wax dhib ahna kama taagno, ma jiro mar walbana waxay dhacdaa in ciidan meel lagu ogaa ay amar la'aan ah ama sabab la'aan la xiriirta khilaaf dhex maray ayaga iyo madaxdooda ay ugu tagaan xarumahoodii, isla markaasina ay xarumo kale ay tagaan. Taasina waa mid caadi," ayuu yiri. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku xigeenka Jubbaland, ayaa intaasi ku daray, "Ma ahan wax weyn ama sida idaacadaha u buunbuunayaan ama u dhigayaan meel ay ka baxsadeen iyo cid ay u baxsadeen midna ma jirta," ayuu yiri madaxweyne ku xigeenka oo hadalkaasi BBC u sheegay, isla markaasina aad u dafiray.
dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in ciidamada goostay ay dhabar jab weyn ku tahay Jubbaland Axmed Madobe, isla markaana ay gacan ka geysanayaan qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wada qorsheynayso gobolka Gedo, isla markaasina ay ugu geynayso gacan ku haynta maamulka Jubbaland, hase yeeshee ay rabta gobolka Gedo gabi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya inay ka bixiso gacanaha Jubbaland. Goosashada ciidamada ayaa waxaa gacan ka geystay saraakiisha Itoobiya oo ka qayb ka ah qorshaha gobolka Gedo si rasmi ah loogu hoos geynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee weli maysan ka hadlin ciidamadii goostay ama taliyaashii ay u tageen, hase yeeshee wixii wara ka soo baxo dib ayaa ka ogaan doontaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro gombeelka furo oo daawararkii ugu dambeeyay oo fresh ah. Beesha caalamka oo 30 oo keliya ama amarna dul dhigtay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre loogana fadhiyo 30-ka bisha November inay arrimahan ku soo buuxiyaan. Xubnaha ka tirsan safiirada midowga Yurub ee Soomaaliya, qaramada midoobay, midowga Afrika, Mareykanka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii October ee sanadkan kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo labada gudoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya, kan sare iyo kan hoose, sida ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo oo shirkaasi joogay. Beesha caalamka ayaa xubnaha dul dhigtay ama madaxda dul dhigtay amar ay fuliyaan ku dhawaad 30 ee keliya haddii ay dhici weysana waxaa la filayaa in xubnaha beesha caalamka ay qaadan doonaan go'aan ka dhan ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo noqon kara in cadaadis xoog leh la saaro mas-uuliyiinta dowladda ama meel kasta cadaadis laga saaro culaysna laga saaro. Xogta ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta laga dalbaday in muddo 30 gudahooda ay ku shaaciyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, maadaama waqtiga baarlamaanka uu ka harsan yahay muddo ka yar 1 sano, isla markaasina la doonayo in ummadda Soomaaliyeed sii ogaato, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay sii ogaadaan nooca doorasho ay tahay. Hase yeeshee 30 haddii aysan ku keenin, halkaasi cadaadis xooggan la saari doono. Waxaa loo sheegayaa in haystaan bisha November oo keliya, lagana rabo in 30-keeda ay shaaciyaan doorashada dalka. Waliba waxaa laga doonayaa in ay qabtaan doorasho ka hormarsan tii sanadkii hore oo 2016-kii, ayuu yiri mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta qaar. Sharciga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in bishan ay meel mariyaan golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka, kadibna saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uusan imaanin buuq kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyay mas-uulka lala hadlay oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waddo qorshe ay ku doonaysa in ay dalka ugu qabato doorasho qof iyo cod ah oo dadka kooban ay wadato matali doonaan shacabka oo dhan, balse waxaa jira cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dibadda, kaas oo sheegaya in dalka ay ka muuqan xaalad noocaas ah, isla markaasina dalka laga qaban karin doorasho cod iyo qof ah. Dadka qaar ayaa qaba aragti ah in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in aysan hadda qabs ay qaban doonin, balse ay u wadaan qorshe ay dib ugu dhiganayaan sanadka ama ilaa 2 sano, balse waxaa ka jira culays kale oo arintaasi ka imaan doona. Hase yeeshee arintaasi ay ka imaan doonto caqabad aad u xun, balse ay dadka mucaaradka ah iyo dowladaha daneeya dalalka ay diidan yihiin. Dhinaca kale, haddii aanu sheegno dacwadii ama dhinaca kale, waxaa la sheegayaa qaybo ka mid ah Puntland inay ka go'day maamulka Puntland oo la leeyahay, arrintaasi waa mid aad u khatar ah kadib markii xilka laga qaaday gudoomiyaha dhoobo daareed. Kadib markii baarlamaanka maamulka Puntland oo kalsoonidii kala noqday gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Axmed dhoobo daareed, ayaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag waxa ay ka soo horjeesteen xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha, isla markaasina halkaasi khilaaf xukun ka dhalatay. Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ugu horreyntii degmada Badhan ayay sheegeen in aysan marnaba aqbalaynin xilka qaadistii gudoomiyaha dhoobo daareed, iyagoo keligii talisnimo ku eedeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Waxa ay sheegeen inta badan bulshada gobolkaasi oo kulamo ku yeeshay magaalooyinka dhowr ah in ay go'aan midaysan ka soo saari doonaan kasii mid ahaanshaha
maamulka Puntland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Dani isla markaasina ay gaashaanka u daruureen. Waxay sheegeen in guddoomiye Cabdi Xakiim Dhoobo Daareed ay si buuxda u taageersan yihiin, iyagoo madaxweyne Dani u sheegay in wixii haatan ka dambeysa uusan xisaabtamin gobolka Sanaag, waxa ku xisaabtamin gobolka Sanaag qaybo ka mid ah xarumaha maamulka ee magaalada Badhan maanta la suuragalay la suray calanka Soomaaliland, hase yeeshee ay taasi tahay mid dabarjab ku ah madaxweyne Dani. Qaybaha kala duwan ee bulshada Badhan oo taageero u muujinaya guddoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inay ka tasho doonaan kamid ahaanshaha xukuumadda madaxweyne Dani, hase yeeshee arrintaasi laga yaabo in ay soo fargeliso beelaha kale ee halkaasi dega. Sidoo kale guddoomiyaha xilka laga qaaday Cabdi Xakiim Dhoobo Daareed oo sheegay in xilka qaadista aysan sharci ahayn ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan oo deegaan doorashadiisa ay tahay isla markaasina laftiisa ay ku xoog badan tahay. Guddoomiye Dhoobo Daareed ayaa Khamiistii waxaa kalsoonidii kala noqotay ilaa 49 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Puntland kadib 53 xildhibaan oo soo xaadirtay kulankii golaha baarlamaanka ee Puntland, hase yeeshee halkaasi dhegta dhiigga loo daray xilkan laga qaaday. Xilka qaadista guddoomiyaha ayaa timid xilli khilaaf xooggan oo uu kala dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Dani, taas oo sababtay in xalay ciidamadii ay ka socday madaxtooyada Puntland ay dagaal kula wareegaan xarunta baarlamaanka Puntland, taas oo fududeysay in maanta xilkii laga xayuubiyo guddoomiyihii ama xilkii laga xayuubiyo shalay guddoomiyihii baarlamaanka, isla markaasina habeen hore ay ahayd waxay ciidamada la wareegaan haddii aan meeshaas ku celiyo. Hase yeeshee shalay ayaa xilkii laga xayuubiyey oo Khamiis ahayd. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe, saar gumbaylka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiiso.